dhalinyarada u kala dhashay beelaha Hawiye Daarood iyo Isaaq ay waxa uu ka mataqaanaa ka dhex bilowday xifaartan dhinaca baraha bulshada ah gaar ahaan TikTok waxa lagu wadaa 20ka bisha in la ciyaaro oo Captain Ayub iyo Cabdiqaadir Booska ay ciyaaraan ciyaar xiiso badan oo loo sii diyaar garoobay dadka u dhashay beelaha Isaaqa Hawiyaha iyo Daaroodkuba waxay iibsanayaan kaararka TikTok ee lagu codeeya dadka intooda badan waxa ay soo ridanayaan oo gudaha TikTok soo dhiganayaan libaaxyada diyaaradaha libaaxana waxa la gadaa $250 halka diyaarada la gado $140 qiyaastii lacag loo qiyaasay yuurahana u dhigmayso €105 haween fara badan ayaa xalay ila soo xiriiray kuwaasi oo rabay inay bartaan habka loo iibsan karo subscribe-ka ama diyaaradaha ama agabyada lagu codeeyo ee dadka tartanka galayahay ay ku kala badiyaan waxa la qiyaasayaa ciyaarta dhexmaraysa Captain Ayub iyo Cabdiqaadir Booska in mataqaanaa ay noqoto ciyaar xiiso badan oo mataqaanaa saamaysa baraha bulshada oo dhan waxa laga cabsi qabaa ama la isweydiinayaa haddii Captain Ayub oo loo yaqaan Saqraangeestiir looga adkaado ciyaarta muxuu samayn doonaa masiishiina culay ayuu carari doonaa mise wuxuu u hoggaansami doonaa waxa la yiraahdaa samay waa loo Cabdiqaadir Boos inuusan carari doonin ama uusan diidi doonin wixii lagu xukumo dhinaca kalena dad u dhashay beesha Daarood ay waxay bilaabeen wacyigelin ay dadka ugu sheegayaan inay xaaraan tahay in la ciyaaro lacag inta la eg la qasaariyo asayeeshe lacagtu qasaaro ma aha habeenka waxa dhici karta in Captain Ayub $100,000 helo waxa kale dhici karta in Cabdiqaadir Boos $100,000 helo si fudud bismillahir rahmaanir rahiim qodobada aan idinku hayo qubnaha waaga cusub TV-na waxa ugu waaweyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddadii waqti kororsiga ee 2 sano muddo ka badan oo qaadan karta 3 sanadood si dhib yar ku hantay doorashadii Soomaaliyana waxa ay muuqataa mid uu diidin soo wadin xitaa hadii uu diidin soo wado marun bay imaan lahayd ay leeyahay xildhibaanayaashu Axmed Qorqorna waxa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala shaqeynaya sidii uu xildhibaanna uga dhigi lahaa Kulnajiis Yaasin Farey Farxaan Qaroole iyo Kaniif iyo rag badan oo Cabshukuur Calamire uu kamid yahay iyo gabadha xaaska Saciid Siyaad Shirwac oo u dhalatay beesha Cabsiya Cayr taasi oo la doonayo kursiga in loo boobo golaha midowga murashaxiinta oo xaqiiqsaday in ay qaldameen oo ilduufeen ama ay ku ilduufeen Axmed Qorqor iyo qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa markii ugu horeysay waxa ay doonayaan inay sanadka cusub ku dhawaaqaan golo qaran oo taa dalka si maamul doono inta doorasho la gaarayo taasina waa la hubaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hor ibaan doono oo uu ka dhalan doono dagaal lamid ah kii ciidankii badbaado qaran Muqdisho looga saaray midowga murashaxiintu waxay aad uga shakinayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay rumaysan yihiin in qorshooyinkii loo igmaday oo iminka hareer maray iyo in doorashada oo lug jiidayo oo sadaacad ka ahayn in dalka doorasho ka dhacdo dalalka deeqaha bixiyay ee beesha caalamka iyo kuwa ciidamada ay ka joogan ee midowga Afrika ayaa iyagana waxay aad uga niyad jabeen hanaanka doorashada Soomaaliya u socoto oo ku bilowday musuqmaasuq qaawan oo aan lahayn haba yaraatee marmarsiyo ama daah la saaraya ama mar lagu qarnayo marka loo eego qaabkii lagu doortay senatarro badan oo aqalka sare u soo baxay oo uu kamid yahay mataqaanaa oo ay kamid yihiin mataqaanaa kuwii lagu doortay Galmudug Jubbaland iyo Puntland inta aan ka ahayn Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed wixii ka soo baxay ay soo waxba dhaamin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u muuqda inuu ka adkaanayo oo dib u cusboonaysiiyay kaarkiisii sixirka iyo falka oo uu wasiixiyay dhammaan hogaamiyaashii mucaaradka ahaa iyo midowgii murashaxiinta waxa uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guuleystay in cagta la saaro kiiskii sargaaladii ka tirsan hay'adda NISA ee Ikraan Tahliil Faarax kiiskaasi oo la sugayay
in ay cadaalad hesho oo si weyn looga hadlo ayaa farmaajo aan weligiis soo hadal qaadin iminka waxaa la sugayaa in baaris la sameeyo oo been abuura lagu shaaciyo in kiiskaasi uusan haba yaraatee wax loo aysan ku lahayn hay'adda nisa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo isku dayay inuu geed xildeestay oo sal weyn siibo oo uu jaro ayaa u muuqda inuu ku daalay kiiskaas oo iminka ka aamusay oo afkii juuqda gabay doorashooyinka dalka marka laga reebo maamulada Hirshabeelle Puntland iyo Jubbaland waxay u muuqdaan kuwo u musuqmaasuq hareeyay marka la fiiriyo sidii lagu doortay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo malxiis ka dhigtay gabar indha shareeran isagoo Itoobiya ka keensaday dad aan la aqoon waxa ay yihiin af Soomaaligana aan si wanaagsan uga hadli karin kuwaas oo codey dhalinyarada u kala dhashay beelaha Hawiye Daarood iyo Isaaq ay waxa uu ka mataqaanaa ka dhex bilowday xifaaltan dhinaca baraha bulshada ah gaar ahaan TikTok waxa lagu wadaa 20ka bisha in la ciyaaro oo Captain Ayub iyo Cabdiqaadir Booska ay ciyaaraan ciyaar xiiso badan oo loo sii diyaar garoobay dadka u dhashay beelaha Isaaqa Hawiyaha iyo Daaroodkuba waxay iibsanayaan kaararka TikTok ee lagu codeeya dadka intooda badan waxa ay soo ridanayaan oo gudaha TikTok soo dhiganayaan libaaxyada diyaaradaha libaaxana waxa la gadaa $250 halka diyaarada la gado $140 qiyaastii lacag loo qiyaasay yuuraha u dhigmayso €105 haween fara badan ayaa xalay ila soo xiriiray kuwaasi oo rabay inay bartaan habka loo iibsan karo subscribe-ka ama diyaaradaha ama agabyada lagu codeeyo ee dadka tartanka galayahay ay ku kala badiyaan waxa la qiyaasayaa ciyaarta dhexmaraysa Captain Ayub iyo Cabdiqaadir Booska in mataqaanaa ay noqoto ciyaar xiiso badan oo mataqaanaa saamaysa baraha bulshada oo dhan waxaas laga cabsi qabaa ama la isweydiinayaa haddii Captain Ayub oo loo yaqaan Saqraan Geestiir looga adkaado ciyaarta muxuu samayn doonaa masii shiino culay ayuu carari doonaa mise wuxuu u hoggaansami doonaa waxa la yiraahdo samay والله عبد القادر بوس إنه سن عرر دونين أما وزد جديد دونين وحي لو حكمه إنا أكلنا ضد الله شباش الدارات أي واحد باللعبين وعيقرين أي دتك يقول شيء جيان إنه حاران تهي إلا عياره لعك أنت لك لا قصاري هسه شيء لعكت قصارى معها هبينك واحد إكرتا إن كتايو بقول كل $1 هلا واحد كلام إكرتا إن عبد القادر بوس أو بقول كل $1 هلا صفر مركا لعكته laba gooraba ma gubanayso mana qasaarayse lacagtu waxay ahaan doontaa oo ay geli doontaa jeebka kuba ciyaaraya labada qof ee ciyaaraysa qof kamida ayaa lacagta qaadan doona laakiin shuruudaha ayaa lacagtaasi ama ciyaartaani la dul dhigi doona waxa kamida in uu mataqaanaa aqbalo dirac soo xiro iyo garbasaar inuu qaato shuruudaha ciyaartay kamid tahay marka sida muuqata iminka waxa isbahay sameynaya Hawiyaha iyo Isaaqa oo doonaya inay dhalinyarada daaroodka la ciyaaraan hase yeeshee waxa xusid mudan ciyaartan xiisaha badan waa xifaaltan iyo ciyaari iskuulaysi ee kuma saabsan wax colaada saadarteed waxa laga codsanayaa dhalinyaradu inaysan qaab qabiil isu dirin ama isu gacan qaadin waa inay rumaysnaadaan in ay tahay ciyaar lagu muujinayo labada beelood ama dadka wada dhashay ee Soomaaliyeed xifaaltan u dhaxeeyay oo soo jireen ah kaasi oo halkii qoraysa ay qaad jireen oo ay dagaalami jireen iminka ay ciyaar TikTok ku kala baxayaan oo ay eegayaan shacbiyada hiilka iyo kartida laba dhinac beesha daarood anu waxaan u aqaanaa marka daarood laga hadlayo Maryaxaan iyo Majeerteen waa ay sii diyaar garoobeen oo waxay ba sameysteen organisationo hay'ado qaabilsan lacag bixinta oo qaaraan bay iska arunayaan illa taraaglayaashii Mareykanka hawiyuhu sidoo kale gabdhaha ha ugu badnaadeen lama nasan oo qof kasta lacagtii ay awooday ay soo ridatay oo akoonkeeda ku soo ridatay ciyaartaas waxay sababana tolow waaba laga cantoobsan doona ayaa laga cantoobsanaya markuu Cabdiqaadir Boos ciyaaro kadib ayaa idin ballan qaadayaa inaan anigu ciyaari doono laakiin la tashiye aan sameeyay kadib waxaan go'aansaday
inaan isu daayo labada nin oo cabdiqaadir aniga waxay ugu ficnaan in haddaan qof la ciyaarayo shiino culayo kale aan la ciyaaro ama cabdiraxmaan faroole ama cabdiweli gaas ama saciid cabdullaahi deni in la ii keeno la ciyaaro ama maxamed cabdullaahi farmaajo kale inaan la ciyaaro haddii aan la ciyaaray laakiin waxaa idin ballan qaaday markaan ciyaarayo haddaan 5,000 ay ka soo baxdo lacag haddii 100 ka soo baxdoba in meel fagaaro ah oo la wada joogo lacagtaasi ciyaarta lagu keenay aan ku wareegi doono dad agoon masaakiin ama arday inaan sii doono oo aan hortiina ku bixin doono laakiin xaraabo qatara ay ciyaartu leedahay ciyaartu ma sahlana marka loo fiiriyo sida loogu diyaar garoobayo waxa islaamaha lacag soo roganayaan waxa bangiyada lagu shubanayo sida la sugu habar wacanayo telefoonada isku xiran dadku in dawlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaali loogu yeero waxay kaga xaraabo badan yihiin in qabiilka loogu yeero lama dhihi karo waa qabyaalad laakiin waxa dhihi karaa waa qabiilkuna wuxuu ka mid yahay tiirka waaweyn ee Soomaalida ku taagan yihiin iyadoo laga quustay in dadka laga dagaala qabiilka maxaa yeelay waa meesha kaliya isku afkartaan ee ay ku sameeyaan awood qaybsiga dhinaca kale warka caalamka marka aan u laabto waxa weeye Ethiopia ayaa gubanaysa iyadoo dawladda Mareykankuna ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin dheeri oo military oo ka dhana xukuumadda Abiy Ahmed taasoo ula jeeday inay duqeyn doonaan goobo istiraatiiji ah oo xukuumaddu ay leedahay haddii ay sii wado duqeymaha ay ku hayso dadka shacabka ah taliyaha ciidanka mataqaana Africom ee dalka Djibouti taliskiisu yahay waxa uu sheegay in sababaha ay u joogaan Afrika ay kamid tahay inay ilaaliyaan amniga guud si aysan uga faa'iideysan kooxaha argagixisada waxa uu sheegay inaan loo dul qaadan doonin falka gurracan xasuuqay gumaadka ee ku kacayso xukuumadda Abiy Ahmed oo adeegsanayso hubkii qaranka iyo ciidamadii qaranka intaba haddii aan soo aado dalka Ugandana laba qarax oo mantaana ayaa laba qof oo ismidaamiyay waxay la beegsadeen caasimadda Kampala bartamaheeda kooxahaasi qaraxa geystay oo aan weli la sheegin inay yihiin argagixisada ISIS kuwa al-shabaab al-qaa'ida iyo kooxaha mucaaradka loo yaqaan EDF ee dalka Uganda ayaa waxa kaamirooyinka CCTV la arkay dad laba qof oo watay mataqaana boorsooyin waaweyn oo culays badan oo aan dhaqaaqi karin kuwaas oo ugu dambeyn isqarxiyay mid kamid ah kuwaasina waxa uu qaraxa la beegsaday xarunta baarlamaanka meel ku dhow halka kan kalena uu saldhigga booliisku agteeda meel ah isku qarxiyay labaas qarax ee mantaanaha ee isku xilliga dhacay oo ay kaamirooyinka CCTV-ga duubeen ayaa waxa ay ruuxeen magaalada Kampala waxa ku dhintay 6 qof 25 kalena dhaawacyo ay ka soo gaaray oo isbitaalada ayaa dhigay dadka isqarxiyay agabka ay wateen waxa ka jira masaamiir iyo dhalooyin ayaa ku jiray dadka aad u dhibaateeyay oo u diray hase yeeshee marka loo fiirsay qaraxa Soomaaliya ka dhaca uu sumay dhigmin oo waxa muuqatay dhinaca farsamada inay aad ugu kala duwan yihiin oo kuwa Uganda qaraxa ka sameeyay ay farsamadoodu aad u liidatay ammaanka caasimadda Kampala ayaa aad loo adkeeyay socodka gaadiidkana waa la xakameeyay iyadoo kontarool badan la sameeyay oo lagu baarayo sidoo kale waxa la baarayaa dadka wata boorsooyinka sida dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka bartahay waxa loogu baaqayaa halkaan ama dadka jaaliyadda degan ama qaxootiyada in ay u hoggaansamaan sharciyada oo marka ciidamada ay joojiyaan oo ay ka codsadaan in boorsooyinkooda baaraan aysan is adkayn oo ay u hoggaansamaan awaamirta ciidamada amniga maadaama la rumaysan yahay in beri dambe iyo toddobaadkan la qaadi doono tillaabooyin ciidan iyo howlgallo qorshaysan oo la bartilmaamsan doono dad la aaminsan yahay inay qaraxyadaasi ka dambeeyeen inkastoo cabsi ay soo waajahday dadka islaamka ah ee Uganda ku nool oo ka cabsi qaba in kooxahaas qarxiyay ay noqon karaan kuwii ISIS ama Daesh si kastaba ha ahaatee Uganda waxay caan ku tahay amniga waxaa la rumaysan yahay inay si muqsad noqon doonin oo laga adkaan doono kooxaha argagixisada ah ee ujeedkoodu yahay inay qalqalgeliyaan shacabka ammaanka magaaladuna ay mataqaana burburiyaan waa dahar calasow oo leh dabaysha geedaha umar ruxdoona ciyaarsiiso ha boqlayso